xarumahan canshuuraha ee laga hirgeliyey qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir waxaa si wada jira xarig uga jaray wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaana dib u dhiska xarumahani iska kaashaday wasaaradda maaliyadda iyo bangiga horumarinta Afrika. Xarumahan ayaa waxaa laga hirgeliyey degmooyinka kala ah howlwadaaga hodan wadajir, waxaana loogu talagalay in lagu ururiyo canshuuraha dowladda. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa xarig jarka kadib waxa uu kormeeray xarumahani guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finisha oo ka hadlay munaasabadda xarigjarkan. Xarumahan ayaa waxa uu sheegay in wasaaradaha kale ee dowladda loo baahan yahay inay ka qayb qaataan dib u dhiska xarumahoodii burburay, wasaaradaha kale ee federaalka ah inay kaalinta caynkaas oo kale ay kasoo dhalaalaan. Wasaarada waxaa jira yacni ilaa hadda burburkii sidooda uga muuqdo burbursan, wasaaradahaas yacni mas-uuliyiintooda waxay xujo gaar ah ku tahay shaqadan inay iyaguna wasaaradahooda dib u furaan. Maxaa yeelay yacni dhismooyinkii dowladda oo fool xumo waxay ka turjumaysaa dowladdu waa fool xumo. Inkastoo dadaal badan la sameeyey, dadaalkeena oo muuqdo marka ma waa nagu adag tahay inaan bulshadii aan ku canaanano maxaa gurigaagu u burbursan yahay iyadoo xarumihii dowladduba ay burbursan yihiin. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa tilmaamay in ay muhiim u tahay wasaaradda maaliyadda in xarumahan laga hirgeliyo degmooyinka qaar ka mid a gobolka Banaadir. Naa sharaf weyn waxa noo ah sida guddoomiyuhu sheegay maanta inaan halkan ku xarig furnay, xariga ka goynay meeshii cashuuraha, xafiiskii cashuuraha ee degmada inaan xariga ka goynay. Mudane guddoomiye, ilaa shan xarumood ayaa qaarna dhammaystiran yihiin, sidan oo kale inaga dambaysan yihiin, qaarna dhowaan soo gabagaboobi doonaan oo iyagana xariga ka jari doonaa. Waxaa kaloo xarigaan ka jari doonaa haddii la yidhaahdo xaruntii turubataariyada ama ciidanka cashuurta oo isaguna burbursanaa oo qaraxyo iskaga dambeeyo agagaarkiisa ku dhacay dumiyeen ayaa isaguna dhammaad ku dhow oo meel intanoo dhanba ka baaxad weyn noqon doonta, iyadana dhowaan baan ka soo jari doonaa haddii la yidhaahdo xariga ka jari doona. Waxaan ku talagalsanay waxa weeye 13 degmo ee guddoomiyuhu sheegay inaan intaba dhammaystirro, si degdeg u dhammaystirro haddii la yidhaahdo. Wixii meelaan ka dhiman inay isla hagaajino oon isla eegno ayaa riyali runtii loo baahan yahay oon samayn doonaa. Waxa ay arrintani ka mid tahay waxa weeye dib u dhiska dalkani mushaare la qaata maaha, way ka badan tahay. Waxa weeye dalka in physically uu burburay dib loo dhiso yididiila dadka waxaad aragtaa isha macalina maarta dalka dib loo dhiso ayaa runtii loo baahan yahay, dowladdana ku tala jirtaa. Cabdullaahi Maxamed Sheekhdoon, Raadiyo Tusmay, Telefishinka CNA, magaalada Muqdisho.